waxaan wareegsan daawadayaal meel ka soo duulay aad ka joogtaan soo dhawaada maanta waxaan ku soo qaadan doonaa gabi ahaanba muuqaalkeena SSC maalinka ay gacanta ku dhigtay gooja cadde waxay ahayd taariikh 25 Agoosto 2023 xilli habeen ah oo salaada horteeda ayay daaqadaha waxay uga daateen ciidamada Soomaaliland ee ku sugnaa gooja cadde ee dhibaatada u geysanaya dadka shacabka shacabku maanta waxay u dabaaldegayaan maalinka taariikhiga ee guushaha ee ay gaareen jabka xoogan uu ka soo gaaray ciidamada Muuse Biixi iyo halaagii maalinka ku dhacay ayaan gabi ahaanba muuqaalkeena ku soo qaadan doonaa rabbi hadduu idmo Muuse mar kale wuxuu isku dayayaa in wiilal kale oo Soomaaliyeed uu soo ururiyo oo haddana dab u geliyo balse SSC halkoodii ayay ku sugan yihiin saaxiibkay gooni ayaan soo dhoweynayaa oo ila falanqayn doona gooni soo dhow waa dhowama damaasan tahay gooni uu maanta kale waxay ahayd taariikh 25 Agoosto 2023 maalin jimca ayay ahayd walow maanta axad ay tahay maalinka ayaanta kaliya ay kula duwan yihiin SSC sanad guuradii ayaa soo wareegtay taariikh 25 Agoosto 2024 jooga sanad bay dhamaysteen maanta way dabaaldegayaan SSC waxay leeyihiin waa maalinkii taariikhda aan ka galay baal dahaba geeska Soomaaliyeed gabi ahaanba iyo maalinka aan iska xoreynay cadow iyo maalinkii aan noqonay maamul goboleed ku meel gaadha oo dowladda Soomaaliya si rasmi ah u hoosay marka maanta waxay leeyihiin guulaha annagii ayaan u dabaaldegaynaa egooni u soo dhow horta SSC qaatuma mahadow muddo sanad ah kadib maanta waxay u dabaaldegayaan sidaa sheegtay 25 Agoosto waana maalintii ay ka xoroobeen nimankii Soomaaliland ee gumeysiga ku hayay waxayna ila tahay in gooja cadde maanta oo kale ay ahayd xabad iyo kala orod iyo irsaas dhacayso iyo soo qab iyo fasal cadde badan soo ceeri inay ahayd oo malayna maanta oo kale sanad ka hor anaguna waan ka hadlaynay arrintaasi SSC qaatumo dilkii hadraawe kadib waxay bilaabeen inay banaanbax sameeyaan inay dhagax tuur bilaabaan inay dhalinyaro yar arursadaan magaalada Sacaanood halgana ka bilowday halgankiina muddo markuu joogayna ugu dambeyntii waa kii guuleystay sanadkii hore 25 Agoosto hadda marka SSC qaatumo damaashaad ay ku jiraan waxayna leeyihiin 15 sano oo gumeysi ah dil ah kufsi ah dhac ah baad iyo canshuur been ah kadib waa xurumay hal sano ayaa waxaa haysana SSC qaatumo maamul ah isku xiran aan kala qubnayn dhinac u kala soconin awalna waxa SSC qaatumo waxaa lagu eedeyn jiray inay barna raacsan yihiin budland barna raacsan yihiin maxaa la yiraahdaa Soomaaliland halkaa markii way ka gudbeen hadda SSC qaatumo isku tashadeen ciidamadooda heegan galay tababar ay sameysanayaan maamulkooda si caadi u shaqeynaya waxa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka shaqeynayso noloshooda si caadi ah ayay u wataan marka cidna maanta marti uga ma ahayn La Sacaanood iyo dhulkii maxaa la yiraahdaa Arcade iyo dhammaan Samakaab hornimay ku dhex marayaan hadda marka maxaa taagan Muuse Biixi wuxuu doonayaa in damaashaadka SSC qaatumo la xalleeyo weerar loo qaado maxaa la yiraahdaa dhibaato loo geysto haddii kadib dagaal kow ah ayuu Muuse Biixi doonayaa Muuse marka wuxuu ka faa'iidi karaa dagaal hadda uu qaado wuxuu kaliya ka faa'iidi karaa leeyahay in dagaal dhaco xabad bilaabato Muuse wuxuu ka faa'iidayaa maxaa la yiraahdaa in doorasho baaqato qorshe kale oo ka leeyahay ma jiro inuu Muuse inta maanta ciidamadiisa ay kasoo baxaan qorolugud iyo buudharkeyn iyo maskax buqle iyo meesha la yiraahdo gumees oog inta u dhexeyso inay inta ciidamadiisa kasoo baxaan ee La Sacaanood tageen uu ogyahay oo weliba aan ilaa ka raqaysa qabsanayn laakiin wuxuu rabaa in doorashada hadda socoto inuu yiraahdo doorashadan way fashilantay xabadana bilaabatay okay gooni uu maanta markama waxaa laga cabsi qabaa in Muuse uu ka faa'iidaysto dabaaldega ciidamada SSC iyo dadka shacabka ay sameynayaan sida ay ku soo qoreen bejijka SSC waxay noo sheegeen maanta inay tahay sanad guuradii SSC ka soo wareegtay iyo maalinkii gooja cadde gacanta lagu dhigay ee ayaga Muuse ay kala xoroobeen maanta waxaa leeyahay ciidamada SSC dabaaldeg ayay sameyn doonaan walow aan sugayno bal ciidamada ay soo bandhigaan iyo qaabka ay u dabaaldegaan haddana waxaa la leeyahay maamulka iyo shacabka laftooda isku soo bax ayay sameyn doonaan magaalada duleedkeeda oo gooja cadde dhulkaas ayay soo booqan doonaan dadku ma laga yaaba Muuse inay ciidamo u dareemeen inay furimaha hore ee dagaalka ka soo baxeen halkaana maanta ay dabaaldeg iyo xaflada ka socda ciidamadu soo aadeen oo dhaha maanta ayay kugu fududahay ee weerar xoogan in uu ku soo qaado may dhici karto ma laga yaaba Muuse Biixi waa qorsheynayaa iyo maamulkiisa inay weerar qaadaan laakiin maanta SSC qaatumo in la carqaladeeya oo dagaal lagu bilaabo ma sahlano sababtoo ciidamadeeda weli jiidaha hore dagaalkii joogaan waxaa la sheegayaa in maanta ay qorsheynayaan Soomaaliya ciidamadeeda
إن مال أنكر أقان حبض أكل بالأوان صح سئان لون الصنين لي لو عرق هذا يدمشات كقصعد إزي جديد أما مدافع توران أما وار أي قادان أما قرشوين كلا إسميان ويو بدن تاعي وأنا حليين إزي قاتم دمشات اسمه دعو كرنا مركين نفس قليا ودعكر تاع لكن مد أمال كجاريان أما يقبل كقبسنا يان ما هنسان أم سنة مد كلا إذا ماذا سومال لا وحلو ليها مرك إزي سيل الشجع ونحنونا خونا دقالك إزي سيل كم خن حصل حلو ورني مالك النوجهية إس سي ده أنا قال ما نحكي عنه كامل هذا فيصل عبد البطل مال دين إس سي قشف قصص هنا يعني يصور لك هيا ها تحس إن إحنا كويس بيها ها سد إحنا بقوله حرام يفصل عبد البطل يدتك يلا ولا سري ولا سوق قبته فصل عبد البطل على علي ويلا اللي رأي سوق قبته سوى نكتن بيلا رقمين وحي حصل صناعي مركا رك فراب بدنا جلوه حتى قرولو قد تضع لو قبته وحصل صتاع ودقالك عليه المشان بقدر كين اللي رأي من أضيع لو قبته وقارق داو عيون ونمو وينه أي القبته وسراكين نفتكو ذا dad badan ee SSC horta adiga 304 qof dhimana laga haya oo maxalada Soomaaliya xabsi la kooda jira marka halkaas waxa ka dareemi kartaa nin kasto weerar rabo inuu qaado SSC ku qaado maxabiista saxsanay SSC waxa la hadii xabad nagu la soo gudo anagu maxabiista waan cuneyna sababta wiilashayna jiidar ku dhimanay inaan ku wada ay halkaan ku heesano surgal ma afarta isdeed maxbuus ay naga hayaan haddii laano anagu 304 cuneyna xalad meesha samaysa wili waxa lagu leeyahay halka sanad dagaalku wax dib u dhigay 304 maxabiista ka xira Soomaaliya aya kamid ah hadda maxabiis laga helayn SSC mar hore la soo weerar la adawayn ee dawada yaal sadda la socotaan ba maanta waxa weeye sanad guuradii ka soo wareegtay guushii SSC ay gaareen waa subaxii jamcaha 2023 iyo 3dii taariikhduna waxay ku beegnay subax jamcaha ayaa ahayd taariikhdu waxay 2023 iyo 5dii laakiin ayantu waxay ku beegnay subax jamcaha ayaa ahayd subaxii hore weerar xugan oo ciidamada ay soo qaadeen waxay afar aag ama saddex aag oo kala socda ay weerar kaga qaadeen ciidamada Soomaaliland ee halka ku sugnaa dagaal xugan ayaa halka ka dhacay oo dambeyntiina xirada weynada gooja cadde iyo saldhigi gacanta ayay ciidamadu ku dhigeen sidoo kale waxaa jirta in ka badan 700 askari inay halka ku dhimatay 500 wax dhana nolosha lagu qabtay inta waxaa sii dheera inay ciidamada Soomaaliland jab xugan uu ku dhacay oo duurka ay ku kala carareen qayb waxaa jira dhaawac oo u dhintay duurka oo socon waayay kadibna geedaha hoostooda galay oo mar dambe SSC ay ka soo ururinayeen sidoo kale waxaa jirta kuwa xanuun qabay gaar ah ama waayay lahaa oo haftoomay qoraxduna qabatay oo ayagana xilliyada dambe meelaha gumeys agteeda lagu qabanay ayaa jira ciidanka Soomaaliland jab xugan ayaa maalinka soo gaaray waxayna u ahayd Muuse Biixi maalin madow ayay u ahayd SSC na waxay ahayd maalinka calankeeda kor loo tagay ee ay guuleysteen maalinka SSC guulo xog badan ayay soo hooyeen oo ah in ay iska dulqaadeen rajimkii weynaa ee Muuse Biixi ee 9 bilood duqeynta xoogan ku waday magaalada Lascaanood kana barakiciyay ilaa 200 ku dhawaad oo shacab ah inay magaalada iskaga barakaceen sidoo kale iskuulladii iyo dugsiyada qaranka dhammaan waa la xiray goobtana waxay ahayd goob dagaal oo furina oo ciidamo kaliya ay isku hor fadhiyaan balse SSC wixii oo dhan maanta waxa weeye way ka soo kabteen waxayna u dabaaldegayaan guulaha istaabajooga ee maalinka ay ka gaadheen iyo ayagoo hadda maamul ah oo dowladda federaalka Soomaaliya si hoose u hoostagahay saaxiibkii Gooni mar kale aan ku soo noqdo Gooniow guusha SSC ay gaadhay dadka Soomaaliyeed maalinka iyo magaca ay soo hooyeen ee baalka dahabka ay ka galeen ummadda Soomaalida waa u jeednay balse maantana nabad ayay u dabaaldegayaan Muuse waxa la leeyahay in ka badan 12,000 oo askari ayuu helay ciidamadaas wuxuu ka soo ururiyay meelaha dugsiyada iyo iskuulada jaamacadaha mar kale wuxuu rabaa wiilasha in uu dabka geliyo oo xaabo ka dhigo SSC waxay leeyihiin walaalow anagu waxaan rabnaa nabad laba maamul oo walaalow Soomaalis ag joogta Shahawi Cabda dhalinyaradan wada qayaraan aan noqono faraha naga qaad dhulka naga nooda balse Muuse wuxuu aaminsan yahay in yooxada uu soo taabto oo halka ay tahay xuduudki weli waxaa la leeyahay butlan SSC baa laga difaacaya haddii SSC la soo jabsado butlan iyo garabu gacan ayaa lagu dhigahaya Muuse dagaalka uu abaabulayo ma laga yaabo mar kale intuu dhagta uu ku dhufto reer SSC inuu garabu ku dhawaad horta ma hadow waa run Muuse Biixi ciidamo saanad military ee tababar cusub ee Itoobiya lagu soo tababaray howlo badan ayuu sameeyay dhaqdhaqaaq badan uu sameeyay isbeddel uu ciidamada ku sameeyay marka waxyaabahaas oo dhan waxa ka dareemaysaa Muuse Biixi inay mar kaga dhagan tahay inuu dib u qabsado Lascaanood iyo cad iyo dukarad laakiin ma sahlano adiga waxaan aaminsanahay SSC qaatumo inay ka adag yihiin nimankan maxalliga Soomaaliya sida hadda canfarta dowlad deegaanka Soomaalida
كل دجاليس دول دجان سوماليد شعب كل دجاليس شعب سوماليس ده عفرت كي أدقين إن إس سي قاتمون هو عادك سومالا نعم سنة سابت إنه حتى حبت مركز كل عضو عفرت ويعرر حتى مركز سومالا مركز حبت كل عضو إس سي نا إس سي ويجي ويجي بسنة مكان وعرر وعرر سومالا مركز ده أو ماركونا سكة صلوات ربضيه طيب ده كفيعة إس سي هذا عفر كنت هاي تمام كنا سومالا مكانك أوكي وعلى بس سوماليات وعرق إس كل دجان وعرق وضع بشيء أبتي أوي وحسكو يهين هاد دلا في اليو دكا قرر هرجيس يقولوا يكون ضد بيسكو حجار ويس وضع لنا قرر ما وضع بشر سببتها نمان كان أي حبة ضد قرش هاي نمان كان أي عر هيان كل هدي أن قياسنا وحوي وحنا وحات على عر يدير نمان كان أول قاضي يجري هذي يقول بنايا دفاع النفس وحنا يجرا نمان كان وحاجة من فائدة ما كان لكم مرة بفائدة ورادنا يو أول كيس وحجري ورم حد كل بني مرسى والله يا بابا مركز أرينكاس إن هاي سببتها سومالي المركز ده قال قلبه قاضي أي أجب هيا نضرب وحي أركان وارب سومالي الدين نجارنا هاي إن بعد القطبان هاي نور مركز حبضه وقبنا هاي لكن هو مضح مضح يقول هيا وحيلين جهد دوت كجر تم بس أسأله وش كي هذا وين دوت يا مقال كأن أنت أي كسر قبل قبلنا وأنكره النيني سنة جوردي إس إس سي يكون جعد يدبل دقة ما تقصر أركس